وعن آدي يادو فرح سنة ما ترنتي إنا هرتين اللي ماضو وحان إسكدي يا سؤال كي مدي أقلك أو سناتر سناتر دون ويدين قاسة وحان كوب اللابا يا سناتر حسن حسين حاجي وزير كي هوري وزارة دي كاشان لغا سناتر أوك سلامي صدمة يو كهرتاق كهرتاق مجرا لباتوين كدعيو سناتر سودو آدي آدمتي كغم هاد عليا سؤاشا سوان سؤال مهيمة هي أدى مارين تمسيبوين كا وحا ديبلو آس آسي أغوست لحية تمن أغوست 2022 حلي قاس ورنتي أي دالكو كجرتا عبار آد وعدك حالد أدقا نورد لسي حلي أدقا نورد لسي وشغدا نورد ديري دبعا واقراكرتا حلي أو أي حالد ديقنتا يا هي أدها لسا لكن أنا جو حنا لسي حلي حالد ويادكت هاي أرد كي عن أرد كي عن بلونا أيام ولي كجر نورد محا مركز سميسين دبعا إسلاماركي وحن أغاني دالك سوماليا لابد دباتا أغوين دباتوين كجر دباتوين كبذيهين وحاواي لابد دباتو أغوين وحيتهاي دباتو أه مري بيوه مقينيهين يا مري بيوه نديليان إسلاماركي مركز حلقة سمركو حالو جراء أوار فتهاديه ما باللابن فتهادو رابكو مركو يمادا إيا باللاودين أوار تاسي وحن اسكود دينا إنان لحرير نؤدوية وعن لحريرني ودمضى خليجك سيدة إماراتك كويت يسعود عربية دلبي أيام قد بني أنقو كجوابي نوع حالد داس مركز جرتي وحان قدب سني إنهي أداها كشقايا سيدة نوكران تودقينا وارماها كورتاقا يمارين تمسيوين كشقايا إنان كدل بني عيلال وحان كدل بني سعودك بقول إيا لحدن عيل وعن كذا لبني إماراتك بقول يكنتن عيل وعن كذا لبني كويت بقول يكنتن عيل وعن نص جوابي سعودية أو صدق لباتن عيل هذا وضو دولة إماراتك أو إلى لباتن عيل ملاقى قرقد كسميسي كويت ولي ودرس عنا إن شاء الله تعالى معايا لو حن وحيد هين وارك هرتك وإن أبعتوا أي هشوب بيو أي هشوب طبعا وحابب السعودية dowladda aan walaalahay turkiga oo ugu gudubsanay codsi ah inay waran noo sameeyso biyo iyagoo socday imaanayaan baday ku dirayaan marka roobka do'o marka biyo qabad ma jiro hadii biyo aan la qabanayn xoolahi iyo dadkii wixii abaaya ma jiraa marka abaartu timaado marka arintaasina iidana wali waan daba taaganahay dadabaan mar hadaysan jirin income dowladda Soomaaliya ay leedahay ama qasada dowladda Soomaaliya ay leedahay xoolo ugu jiraan oo inta laga soo qaado wax laala wixii ka hortaga laga shaqeynayo adiga antaada waxaan ku jirin waxay ka rabaan weydiismo marka hawlahaasna waa daba socnaa waxaan rabaa inaan marka intaas kugu daro mudane wasiir senatorka sharafta badan waxa dalka Soomaaliya aan hadda hay'adan aan u xil saaranahay laba sano waxaan la tacaanay laba abaar iyo saddex fatahaad dalka Soomaaliya cimiladiisu waa isbedeshay marka runtii dib weyn ayaa wuxuu ka jiraa xaaladaha masiibooyinka dalka ka dhacayo طبعاً وحان هنتي عن ربا إن يسنا ترهدو يضدك ملاحظة يو أي متق أنا عارين تاسي هنتي يتوق له هذا المحايا لي وحان أركي جرني إن يأباره إي فتهادو ساكرة داهان لكن بقينا فتهادا دعيسو انت قد حيسنا أبارا دعيسو ديتينا فتهادا دعيسو انت قد حيسنا أبارا دعيسو ماركا كنو دي قرشوين بضم هنتي عارين تاكو سابسن ماركا آدي آدم هنتي كاقم هذا لين يا سنتر وانا هنتي وانا كتلا جرنا إن شاء الله تعالى قرشها النقا horuntii aan diyaarsanay qorshe waxa jira 5 sano aan diyaarsanay waxa u badanaya kahortaga iyo resiliency-ga runtii dadku ay la qabsan yihiin samayaan waxaan rabaa inaan senator Maryan Haaji senatorada sharafta badan iyadana waxay weydiisay arinta Jubaland iyo mucaawina loo geey waay maadaama ay dagaal ka socdaan dabcan horta marka lantood waxaan idin leeyahay dadalka dhibaatooyinka ka jirto oo afarta gees ka jirto oo xaaladahaadu ay taagan yihiin oo ay abaar u taagan tahay oo fatahaad u taagan tahay oo dalka la xoreynayo niman cadaw ah ilaa 20 sano kor fadhiyay tuulooyin laga xoreynayo oo dalka ay ka soo qaxayaan oo beerihii u diideen oo dhibaatooyinka ka taagan tahay waa dareemi kartiin xaaladda ka jirto xaaladaasi marka dabcan iido wax aan heli karno ay aad u yar yihiin haddana waxa la isku dayaa mar laala markii xaalad ay jirtahay dawladda Soomaaliya guud ahaan iyada sodma iyo hoggaaminayso inay ka jawdo
وحنو ملايني أوحا أقدم بيسي ميالو حري بول حاجي يو تولوين كي لون عاسكو هاري ناسنا بيسي جملة باتي لحدي دي وحن قدرناي أفر بقول أو تيندو محايا لي مركي ديال كي ماشي كدعي وحن نورش يغي إني دادكي أي متقانا موفمنتي أما أي كبلا باتي بركع أفر بقول أو تيندو شام بقول مركنا عو يلحي تون كرتون ودواء أو متقانا عاف ماضو اسكو جرتو أرمها إن أنو تلقل لي إن دادكا كان عايو دباتوين يحبا كجري ماشي لو دوي مركا طبعا كهدلي ما يوحن كهدليا وحي دي هرن لو جي جري يو وحي لا يقبا جري كهدلي ما يوحن كهدليا حالدا حدا لو جرو لا تاغين هي وحن امالينيا سنه تمريان ان امر كلان تود اوشيغو حدا وحن ان حدا ان كولي جوغو لا شقينيا او مالمها سو سوتو 3 مال 4 مال لا سو سوتو ان لبداس مغاروين كل خوري لا غاسيو الى يو كون شن كون يتطبق الأوقف والراشين النقاه وعنا ذاك اللي تقول سنة اللي جيه مركب حنا جينا إن شاء الله تعالى طبعا ستيل وأجنا هاي إني سوحة صرنا إني سكوف لين لكن هذا نوع حنكو قصبنا هاي وحي اللي هيلي كرون واللي هيلي كرون وتبر تقطع إن الود داره أغسطس أنت صدم عن دحرى ذا وحن إن شاء الله قياسينا جدهان جبلان إن أنا متقنا وحرضه يحط كسبونا ذين إن أنا جارسينو صدني اللي حكون أوقف أو راشين نعيش كردون يروح اللي هلي كرو طبعاً وح كلنا على الصعدة وح الله اللي يروح كرو اللي هلي كرو أما هن قط أديك قبل شدنا يا كلنا على الصعنيش مركب وحن الجينية إن سنة تردي إذا شرفت بدن إن سؤال شاسع أنا وجوابي سنة الليلة مع مركب لم تود إذا أنا لفت كذا سؤالها سيرنتي يكو خطنتي طبعاً وحن أم لين يا ذلك الصومالية طبعا ما دام او دل كودن اي انت الغاري كرو او اي متقانا اما اي لسه شباب كويسن هيسنين اما ميلا قاركود او تنتي دي ارمه سياسه مرقاك وحيسين لكن سومالي وحنا ملينا انت انغا هيد نوله مغاوي وحان غارناي 8 مليون بقول 86 3 بقول 68 قف ايان غارناي او غود اهان دلك سومالي او دن اه ايا لغاري ددكونا متقانا موفمنت غن وا سودايو meeshaan hadii dhibaato ka jirto meesha kan tii aadayaan sidee waxa een aad u haysaano Beirut u sameeyaan de Beirutiska wuxuu ku xiran yahay wax weyn ma haysano aan dalko dhan ku maashayno waxa aan haysano aad u yar yihiin marka xaaladan la falgalna xaalada markaasi taagan hadii for example hadda ayaan dhawayday ilniinada iyo karantood dhibaato weyn waxay ku sameeyay gobolada dhan laakiin waxay u badneeday dhinaca wabiyadu maraan qaasatan Jubaland iyo karantood marka gurmadkii wuxuu badnaa ama dooman hal qaado ama raashin hal qaado ama wixii hal sameeyo meelaha soo badnaa marka markasta ah abaarti iyo karantood oo 2022 iyo 2023 dhinaca koonfur galbeed ay u badnaa laakiin sideedaba macnaha waxa la heli karo kuma saleysno adinku hadda 4.5 u qaybsataan waxa la helo 4.5 looma qeylsho waxa loo qaybshaa baahida say tahay waxaan u maleynayaa su'aalo runtii mamarka qaar isqaadanayo ayaa senatorada qaar kood ay weydiyeen waxaan ka bilaabayaa senator Abdulle Habsare aad iyo aad u mahadsantaa senator dabcan saad sheegtay sanadkii hore abaart ama dabwa illiro baahleeyada dhacday oo runtii fatahaad xoogan dal ka sameysay oo magaalooyin badan saameysay fatahaadas ama biyaas xoognaay oo dalka ku dhiftay waxay dileen 188 qofood oo dalka dhana laakin u badan goboladan Bay iyo Bakool iyo gobolada Jubooyinka laakin meelaha kale dadba ka dhaceen ilaa Galkaayo laakin meelaha ugu badan meesha ay ahayday dabcan nasaas sheegta way oo wax allaale wixii gurmad la geeyay karo waa la geeyay sida ay caadada ahayn haddii goboladu waana fog yihiin wadooyinkii ilniinada wadooyinka horta waa burburisay anaga hadda inta badan ma mar karinba oo hadda hay'adda sodma inta alaab ka qaado oo magaceeda ku qaado magac dowlad ku qaado wadada baydhabo marsiiso ilaa baydhabo ilaa bartaale geema karto marka waxay ku qasban tahay ganacsatada xataa way ka burburtay oo wadooyinka burburay biyaha qaadeen marka inta badan si alaala si lagu gaari kana lagu gaaray sida aan aad sheegtana ma marka qaar diyaaradu qasab waay maxay ila hadda waxaan ka imiday saddex isbuuc ka hor laba isbuuc ka hor actually waxaan ka imiday xudur degmada xudur
oo runtii dadka degan ee Ilaahay 100 kun kor u dhaafayaan dad kale intooda ku soo barakacay oo ka yimiday goboladii ay shabaab qabsadeen oo ayaa xataa gobolada kale intooda xataa shabaab ku joogan oo Ilaahay 40 kun dad dhaafay oo ku soo barakacay dadkii ayaa joogay waxa intaas ka daran magaalada waa go'doon shabaabku wax ugu diideen wax laala wixii galay markaan isku dayney in kastoon meesha wax ka gaadgadnay haddana waxa dhameynaysaa subalaygii magaadiyay marka qaar waxa lagu qasban yahay lacag kasto haysto iyo wax kasto haysta waxa kaga fiican shaygii aad cunay lahayday marka in marka qaar hawada lagu keenaa lagu qasbanaaday laakiin waxa Ilaahay ka rajaynaynaa qoloyinka dhibka badan lahaa ummada jeedinka xiray inuu Ilaahay naga dul qaado dabcan waa rajaynaynaa arrimaha ku saabsan maxaad wax oo sustainable u sameeyeen hore uga sheegay meeshan wax allaale wixii tabaraha la sameynaya oo la qaban karo laakiin ama ha naqato ceelashii oo dadka wixii loo heli karo ah ama ha naqato wax allaale wixii loo sameyn karo dadka ay ku noolaan karaan qorsheheenu wuxuu yahay inaanan runtii gurmadka kaliya halka laga sameynin laakiin gurmadka meeshii laga sameeyay hadda wax allaale wixii la heli karo waxa laga yaabaa magaalada Muqdisho kale inay yimaadaan laakiin ana isku dayna inaan gobolada ku diyaarsano baqaaradii inaan ku diyaarsano wax dhaala wixii la heli karo si hadii dhibaato ay dhacdaahay meeshaas lagu gurmado qorsheynay inaagu jirtaa laakiin de waxa la matabara la guura masa taag marka Soomaalidu waxay tiri dabar lama guuri kare taaka la guuro arinta ku saabsan briijada kulli wasiirka ka jawaabay anaga wasaaradda howlaha guuda waxay leedahay dalkan dib u dhiskiisa iyo howlihiisa dabcan dowladdu way isku wada xiran tahay waana iskaalmeynaysaa waana la shaqeynaynaa inta tabartaynu tahay annaga laakiin emergency-gan ka shaqeynaa markii xaaladu dhacday waxaan u maleynayaa ay bridge-yadu dumeen ay wax kasta baabbaheen 11 doomood aan diyaaradda ku qaaday oo aan kala geeyay gobollada ay diyaaraddu dhibaato ka dhacday oo biyo ay qaadeen waxaan u maleynayaa hal doon oo kamida ayaa hal maalin oo kamida 3,000 soo badbaadisay oo geedaha saaraa marka dabcan doomanka way jiraan meeshay nagu diyaarsan yihiin wixii allaale wixii la heli karin meesha lagu diyaarinayaa laakiin markay naqataahay dib u dhiska iyo dubooyinkaas waaweyn iyo howlaheeda waxaan ka rajaynaynaa wasaaradda howlaha guud inay dabcan ay qorshe ka haysato waana weydiin kartaan annaguna dabcan dowladdu waa iskaalmeynaysaa wixii tabarto ay taawa kala shaqeynaynaa haddii ilaahay yiraahdo haddii wax aan helno oo dalkaani dhibaatada haysta waa weyntahay waxaana waa laga shaqeynayaa inkastoo wadooyinkii loo mari lahaa qalabka meesha laga soo deji lahaa dhibaatada dalkan haysata waxay tahay dalkan in shabaab lagu xoreeyo dalkan shabaab lagu xoreen oo doonkiisa la sumari karin horumarka laga shaqeyn karo aad u xadidan yahay aad iyo aadan kaga madalinaya senator abdi axmed dhuxulo dhigdheer aad iyo aad u mahadsan tahay magac bedelka aad ka hadashay runtii waa kaga mahadcelinaya laakiin senator wax yar waxaan ku xasuusinayaa masiibooyinka dalka ka jiro ama hay-addan waxaa la yiraahdaa hay-adda maaraynta masiibooyinka magac bixintaas dabcan idinka bixiseen oo dabcan baarlamaanadiina bixiseen anaga idoo magacaas lahaa lay dhiibay sidii aan ku heystaa hadda aad ka bedelaysaan waxba kama qabo laakiin waxaan rabaa wax yar inaan ku fahansiiyo oo ay tahay dalkan masiibo ma ka jirtaa aniga sanadkii la ii dhiibay dalkan oo sanadkii 2022 go'aan imiday abaaraa laga badbaaday alxamdulilah oo runtii dowladda oo isku duuban iyo hay-adda sudma hogaaminayso ayaa waxaa laga badbaaday majaaco laga baqayay ilaa iyo 200,000 ama ay disho milyan xataa gaarto ayay markii hore noola sheegay ilaahay waa naga badbaadiyey laakiin waxaan ka daba geynayaa waxay dishay 40,000 oo ay dishay oo dad ah 40,000 oo abaaro ay dishay waa dareemi kartaa aniga ma aqaano masiibada ka weyn oo 40,000 inay ka disho oon iyo gaajo ay ka disho oo haween iyo caruur leh waxaan rabaa marka inaan ka daba geliyo haddana fatahaad ayaa ku xigsatay isla markiiba waxay dishay ilaa iyo waxaan diiwaan gelinay ilaa 11 qofood waa masiibo karantood meeshii dad ku dhinto annaga masiibaan u naqaanaa hay-addu waxa masiibada ay la tacaalaysa kaliya maaha fatahaad iyo wixii qarax zooba la yiraahdo zooba 2 oo October 29 dhacay ayaa jiro qaraxaasi waxaa mataqaanaa ku dhaawacantay 334 qofood waxaana ku dhimatay 113 qofood hadda waa dareemi kartaa annagaana ka shaqeynaynay xanuunka ay leedahay iyo dhibaatada ay leedahay marka anaga waxaan aaminsanahay masiibooyin dalkan oo runtii culculus ka dhaco marka magacaadu bixinaysa laakiin adiga laga rabaa dhaawacyo dadka qaraxyadu ay ku gaareen oo gobollada oo ama ilaa iyo mataqaana ay nimankaanu ay dhibaatadii laga wada meeshii laga xoreynayay
بردوينه كوي لواتن قفودا كسو قادنو داو عيد ورنتي قرحية لغو قيستي محاس لبي صدن يلا بقو فودا كسو قادني بوري بورتو تطبق فودا كسو قادني جلقسي تطبق فودا كسو قادني كربهاري تطبق فودا كسو قادني بار ديري وحان كسو قادني سيدحي تطبق فود ديو حادريمي كرتان ممارك قارنة دقال لدا اما ميلاها اي ديباتو كرد عدو سيد الله سعانو كرنتود بقول سيديتن يشق فودا داو عليكين waxaa dareemi kartaa marka dalka Soomaaliya ama han naqato masiibo oo ma taqaana rabaaniya oo ay abaartu iyo sababta han naqato iyo fatahaadu ama masiibo ay sababta han naqato qaanteen sababto qaraxa iyo dhibaatooyin ugu la sameeyna han naqato ama qabiilada isdilay han naqato dabcan haddana taad qabiilka wasiirada weydiinaysan dabcan waa hawsha laga rabo kulli guud ahaan inaan ka shaqeyno marka wasiir senator dabcan waxaan rabaa hadda inaan xaaladda hadda ay taagan tahay inaan ku fahansiiyo oo dalka Soomaaliya xaaladda hadda uu ku jiro dabcan inay masiibo tahay in kala toona anaga kala qeyb ninka kala qeyb doontiin 6.9 million ama 6 million iyo 900,000 ayaa waxay u baahan tahay in la quudiyo oo maanta u baahan in wax la siiyo waxa way 5.2 million ama 5,200 ayaa waxay u baahan tahay idana in degdeg loo gaaro oo macnaha كوبان ما يكون مصيبة هذا بدن إيطالي. أفر مليون كميدة وحي متقنا وحين يان عنا يري جاجة أيام متقنا ذلك هو جاية. إنت أصدقك وحواي 1.7 مليون وهو عرول واي ومتقنا حواي مارتوش كده رسمتها. سدح دبي ناين أما أفر مليون ذات كله وحي كله لهين ديسبليسمنت أما وحواي أي دي بي سوى. marka dabcan xaaladda dalku uu ku jirto waa xaalad runtii aad iyo aad u xanuun badan oo dabcan naga rabo guud ahaanteenaba inaan ka shaqeyno si aan masiibadan uga baxnaane waxaan u baahanahay wada jir oo ma taqaana isku duubni ama ha naqato in cadawga laga baxsho oo si dadka lagu kaalmay kare la gaarsiiyo beerahooda looga shaqeeyo wax walba looga shaqeeyo aad iyo aad marka arintaasi kaga mahadcelinayaa senator waana ku mahadsan tahay waxaan rabaa inaan senator Cabdinaasir aad iyo aad u mahadsan yahay طبعاً هي أدى يو وحقبت كذا وكهلا يو أمان كذا وكذا ما حد علينا سنتر وحد شاكتي وحيابها أي تاي إن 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 متقنا حال وراء السمايو إذا نقول شيء نوجتا ديارة الكرين يا مركل أنتود وحين يقول علينا يا ميل عن ديارة لوجا بعنا ديارة لو مكرين ديارة وحلو كليا كليا ميل أي عنده كحرن تاي أو سير شباب كي قدوميين أو ميل الجاري كرين لكن meel alla la meeshi ama dhul laga tii karo ama si kale loo tii karo doom lagu tii karo wala tagaa marka aadan kaga madcelinaa senator duniyo marka rantood waxay ku soo celisay senator duniyo ida laftigeeda in arimaha diyaaradaha iyo lacagta lagu kariinayo intaas oo la weeyay la qabnaa waana ku saxan tihiin laakin dalkaani culays wuxuu ka jiraa is socodka oo dalkii meel kasta ay ka xiran tahay meelaha qaarkood diinsoor waa go'doon meeshii leeyahay xudur waa go'doon qasab dheer waa go'doon meela ay qasab tahay in diyaarad wax lagu geeyo maahan meel kale wax ka garisay jirno shaabku isaas u go'doomiyana jirto marka waxaan rajaynayaa ciidamada xoog aan xoog siin hadii Ilaahay raado waana ka shaqeynayna senator Leila Ismaaciil waa isku tashiga senatordu ay sheegtay dabcan aad iyo aad aan u tikaaga mahadcelinayaa waxaan rabaa runtii senatorada inaan mid ku celiyo ilniinadii markay dhacday waxaan TV-ga ka fiirsaday inaad isu tagteen inaad lacag aruurinaysaan inaad hay'adda maaraynta masiibada ku kaalmeynaysaan aniga lacagtaas ima soo gaarin weli meel aad geyseen aniga ma aqaan haddaad idinku aruurseen idinkaa sheegaysaan laakiin waxaa la rabaa say senatoradu sheegtay qacanta toogsiga ahoo bannaanka loo aadayo waxaa ka khayr badan qacantayna marka horta annagu inaan inta wax iska jirno dadka Soomaalida la baro oo laga shaqeeyo inay iyagu ay isku tashadaan marka annaga waa idin la fadhinaa waxaa jira sanduuq la yiraahdo sanduuqa hay'addu ay leedahay oo sharciyeysan sanduuqaasina mar dhow in la howlgeliyaan rabnaa waxaan rabnaa ummada Soomaaliyeed meel ka sii joogtaa inay sanduuqaasi wax ku shubto dabcan annagu aan isku tashano waxayna marka senator waa kaga mahadcelinayaa waxaan rabnaa hadii Ilaahay raado aqalka hoose oon waagaas tagane waxaan ka codsaday inay noo bilaabaan iyagu aqalka sarena warkaasi waa hayay kulli dabcan waxaan rajaynayaa inay haday in ku maqantaan idin ka timaad doonto laakiin aad iyo aad kaga mahadcelinayaa senatoradii sharafta leh ma ahan ma dhihin 6,900,000 dhimatana ma dhihin ilaahay dhibkaasi naga hayo laakiin waxaan ku dhahay
دادك وح أباهن أي لح مليل يسقال بقرة دادك رنتي أو حدا إن هي أدها يو هي أدا صدمة يتعرقت قرينا يسوع أي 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 وح أقبتنا و وشن مليل يلاو بقراكن وحنا كينا أيو دادك عن وح كهو سيان باور تلاين كي كهو سيان دادك عن كلها هاي أفر مليون أو كمية دات كاسي وحواي أن يري زائد هاجرت أهيسو وحين هو بهين إن عاون جوكت على ردة بتاعنا هذا دات كاس وحا كمية هان كل هاي هل مليون يتضاب بقول أو عرور أو رنتي إيدنا دبكة متقنا ما لتريش كوه على يراد أو سامي أو رنتي دبوين أجره أو رنتي دات كإن إن لكالمة كمية وحن كل شيء إني إلى أفر مليون تذكره أما سدح مليون استقال بقول أنت لا هي هذا هي أنا وأنسكره عصرنا هاي أي متقنا أي أي تاي ديسبليس من تاي تاي ذاتك أسمارك ورنتي وحيابها أي تاي رنتي إيران وهو حاجر حل وحدات قبض وحكرنا أي صحيح مدن سيناتر يا سيناتر هذا شرفت له dalka Soomaaliya hadan amnigiisa laga shaqeynin dibka wuu jiraya waana dhibaato weyn wadooyinka xiran nimanka shabaabka waxay u diinaa dadka inay beeraha tabcadaan hada waxa ay tiri beeraha u qaybi iyo waxay waxayaan beerihii waa loo diiday inay tabcadaan beerihii waxa ka baxay geedkan la yiraahdo garawaaga ayaa beerihii ka wada baxay dadkii anaga soo aragnay ugu tagna meelaha ay ku soo barakeen dibaatada ugu daran oo dalkan ka jirta waxay tahay nimankaas cadawga ah oo dalkii u diiday inuu dhaqaaqo marka waxa la iska rabaa waxay tahay ummada Soomaaliyeed si aan uga shaqeyno oo beerihii uga shaqeyno oo weeyadii looga shaqeeyo oo kaliyi looga shaqeeyo oo xoolihii dadku meelay ku dhaqalaheen looga shaqeeyo waxaan u baahanahay amniga dalka in la soo celiyo marka sanadadeeda iyo sanadada dhamaan iyo ummada Soomaaliyeedba waxa looga baahay arinta in loo istaago runtii cidii ciidamada xoogana runtii waxaan aad iyo aad ugu amaanayaa hada waxa la igu heystay daqiiqada ka hor diyaaradda wax lagu geeyo waxa diyaaradda lagu geey jiray cadale ayaa markaan imaanayay cadale banaankeeda shaabo joogeen maanta waxaan ku geey jiray maxaas waxaan ku geey jiray moqokori waxaan ku geey jiray aad dhulkaas oo wiilay bokada hal qabtay aad iyo aad shaabka wada heystay laakiin maanta baawurkii halkan ka baxay xuduudda Soomaaliya ilaa iyo Hargeys meesha uu tii kara waxaan keenay ciidamada xoog oo arinta dhaqaajiyay marka dhulka aad arkaysaan oo diyaaradaha lagu geeynaayo waxa waa dhul ay shabaabku u diideen accesska laakiin intii la xureeyay oo dhan hadal waxa laga tagaa baawur lagu qaadaa lagu geeyaa marka intaas uga baxo arinta ku saabsan magaca marka leentood magaca golaha wasiirada aniga dabcan hadii sharciga soo ansixiyo soo gudbiyo marka waa gooni laakin golaha aqalka sare sharci uu ku dhisan tahay hay'addu waa 2060 law number 17 oo golaha aqalka sare aqalka hoose oo aqalka shacabka oo ma taqaana ku maray dabcan ay ma aqaana wagaas inuu aqalka sare jiray in kala tood laakin dabcan hay'adda maareynta masiibooyinka ay magaceedu ku xiseeyay sharciina waay marka anagu de sharci wax kaan bedeli karno arinta ku saabsan dalkan Soomaaliya iyo qorshiisa dabcan inaan u sameeyno residency dadka oo dhibaateysan ama beeraha looga shaqeeyo ama looga shaqeeyo qorsheyn koobaad waay in dadka si degdeg ah loo gaaro meel alaal meesha dhibaato ku gaarto qorsheyn labaad dadka in la hawl garo oo la sameeyana waa wixii marka aad iyo aad ka mahadcelinna shaqo wacan sharafna leedahay